dabagalno erayada ama weedhahaasi la ergeystay ee inta la rogay si kale loogu dhawaaqayo, laakiin marka aad soomaaliyeyso eray waliba asalkiisii ayuu ku soo fariisanayaa. Halkaa markaa qaybta koowaad ee barnaamijkeennii Sinji iyo Sooyaal ayaynu kaga baxaynaa. Intaynu markaa u gudagelin qaybta labaad, waxa ay sheegayaan bugaagta qayb ka mid ah buugga la yiraahdo Kalhow iyo buugga la yiraahdo Nesroj, oo labada buugba wax badan ka qoray taariikhihii hore. Labadaba waxa ay qaarkood ku doodayaan nin urta iyo ninkii la oran jiray Nimrud inay isku mid yihiin. Nimrud oo aad garanaysaan oo meelo badan lagaga hadlo, qur-aanka kaga hadlay, oo ahaa nin cajaa'ib ah oo dee yacni dee tegey oo maxaliyada yacni ahaa dee nin daalim ah weyn, iyo nin urta meelaha qaar. Marka halkaa waxay ku xusayaan inay isku mid ahaayeen oo mar dhexdaas ah qarnigii 19aad oo aan fogeynba mar la soo faqay meesha la yiraahdo Nisroj ayaa laga helay bay leeyihiin kurkii Nimrud oo lagu sameeyey shimbir sida aboodig oo kale ah. Marka waa arin baaris u baahan, laakiin halkan unbaan idinku madala socodsiinayaa. Nimrud iyo Fircoon oo iyaguna labadaasiba deer ilmo kooshiyiin ah, iyaguna mar kalaan ka hadli doonaa waxay ahaayeen iyo sida yihiin. Qaybtaasi marka koowaad halka ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaan u gelgelayaa qaybteeda labaad ee barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji. Waxaanu qaybtan kusoo qaadan doonaa qaybta la yidhaahdo caada adeegsiga shimbiraha. Waxaan horey uga hadalnay caadada bahalaha ama bahal iska dhiga oo dadkeennii hore. Waxaanu ka hadalnay caadada naf iska qaadida ama qudh iska goynta ayaanu ka hadalnay. Tan waxaynu kaga hadlaynaa marka caadada adeegsiga shimbiraha. Waxaynu ku ibafuri xayawaanka qaar ka mid ah iyo siday ugu khidmeeyaan dirka ilmo nebi aadam, sida qaalibka xayawaanka dareen, garasho, baaxad iyo awood kasta oo ay leeyihiin waxay u darban yihiin misna hayun yihiin adeecidda aadamaha. Waana arrin uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ahaaneeyey. Qaybtaan marka waxaanu kusoo qaadan doonaa adeegsiga shimbiraha. Shimbiraha kuwa leh burjiga iyo bariirta misna laga aaminsan yahay in lagu lamaan yahay, sida galaydka, gorgorka, aboodiga, xuurta, aritirista, guumeysta, tukaha, marista. Marista waa shimbirta loo yaqaano shimbir malabka, iyo kuwo ka mid ayaan soo qaadan doonaa. Shimbiruhu adeegsigooga waxay qayb ka ahaayeen qaadida dhambaalada jacayl, horinta colaadaha yacni dhambaalada loo kala diro. Waxay qayb ka ahaayeen usutabinta qaabka ay colaadaha u hurayaan, ama dee dagaaladu marka ay dhacaan yacni uu dhaco marka waxa loo yaqaano gabad falka markuu dhaco ee dhiiggu iyo xinjiradu daataan oo meydadku iyo gidaaradu dangeegsan yihiin. Waxay ka bixin jireen jabaq ay ku tilmaamayaan halkaa waxa ka dhacay. Adeegsiga shimbiruhu marka waa tiknoolojiyad adduunka soo martay oo qayb bay ka ahaayeen dhambaaladii caalamka loo kala diri jiray ama dunidu adeegsan jirtay. Shimbirahaasna marka soo qaadanaynaa qayb ka mid ah inta annaga marka barnaamijkeena maanta ka quseyso. Marka shimbirahaasi galeydka oo kale iyo ninka la yidhaahdo shimbirta leh aboodiga, labadaasaan isku dayaynaa inaan isdul taagno. Kow, galeydkaan ka bilaabi doonaa. Waxaa jira marka suugaanta Soomaaliyeed oo aan mar walba ka hadalno waxay ku qotantaa ama ay leedahay mug iyo qaro suugaanteenna. Dhinacaad suugaanteenna ka gashaba waa dhinac aadan ka gayoonaynin. Marka qaybtani fanka oo kale ayaynu ka bilaabi doonaa, iyo waxyaabaha markaasi laxawga iyo kaarka ama aramida dadka markaa haysa ee ay la'yihiin meel ay u tebiyaan ama cid ka qaado. Marka shimbirahaasi qaadayay ee lalinayay aarahdaasi dhibanaha ka soo burqanaysa ayaynu iyadana kusoo qaadan doonaa. Qisada koowaad ee shimbir adeegsiga shimbiraha leh garab taabadka ama laga aaminsan yahay inay biriir ama burji leeyihiin, waxaan ku bilaabaynaa qiso ka dhacday magaalada Saylac ee gobolka Awdal, oo mar ahayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed waqti aad u fog. Qisada waxay xambaarsan tahay jacayl dhex maray labo ruux oo dhig ah oo iscalmaday balse aan iscalfan, maalin qurana axankoogii labada cunay. Laba qof oo dhig ah oo isjeclaaday, oo dhig wiil iyo gabadh ah, oo intay iscalmaday
aanan is calfan misna maalin qura axankooda la wada cunay. Axanku waa maxay? Axanku waxa weeyaan waa duugta koonfur. Waxaan umaleynaya duug ayaa loo isticmaalaa qofka marka uu dhinto axankiisa la cunay baa la yidhahdaa. Axan iyo waxaa jiro iyo agas, agaska isagana gooni waan uga hadli doonaa. Labadaasi magacooda waxaa la kaliyadaa Mulliye iyo Xuseen. Waxay ku xusan yihiin bugaag fara badan sida buugga ugu dambeeyey ee leedahay Mulliye Saase ee uu qoray Professor Maxamed Xuseen Xadi. Mulliye iyo Xuseen waxa ay ka kala dhasheen laba reer oo midna jeebkoodu buuran yahay oo dhaqaale haysta iyo mid yacni maxaa la yidhahdaa waayaha iyo waqtiga uu ciilay. Xuseen reer hodan uu ka dhashay, sida caadada ah dadka reer Seelac ardaydooda waxaa loo diri jiray wadamada shisheeyaha sida Turkiga iyo India. India oo xilliga ahayd meelaha waxbarashadeed ee aadka ugu fiican ayaa Xuseen waxbarasho loogu diray magaalada la yidhaahdo Bombay. Kadibna godolqaadkii labada qof markay isgacloodeen, godolqaadkii dhexdooda ka dhashayba waxaa halkaa kusoo beegmay safarkii Xuseen ee inuu India ee aaday ay ahayd. Wuxuu Xuseen u baxay dalka India, gaar ahaan magaalada Bombay oo kolkaa reer Seelac ay barashada u tegi jireen. Nasiib darro waxaa labadii dhanba ku fogaaday muddadii kala maqnaashaha, maadaama la iste jacaylkii uu ku baaxay labadii dhinacba. Wiilkiina isagoo gabadhii sii daymoonaya ama sii jaleecaya ama sii dhuganaya uu doonida raacay, iyadana sida la sheego ma doonaya inaan sii dhexgalo sheekada, laakiin waa in baan kasoo qaadanayaa. Iyadana sida la sheegay, ilaa intuu ka libdhayey ee doonida ka libdhaysay waxay taagneed gidaarka ama marsada magaalada Seelac ayay taagneed ilaa intii uu ka libdhayey. Marka dabadeed waxaa dhacday boholyow iyo waxaa dhacay dal ayaa labada dhinac dhex maray. Dabadeedna waxaa dhex maray arrimahan soo socda. Xuseen oo markaa la tiihayo lana tiiraanyasan maqnaanshaha inantaysa calmadeen ayaa wuxuu niyadiisa ka yidhi, armaad aarahdani aad u tebisaa inantaasi Soomaaliya joogta, oo aad u marisaa shimbirahan heehaabaya ee aad baadasooda fidsan yihiin, armaad baadasooda ku qaladaayo ee shimbirtaasi Seelac geysaa. Isagoo markaa waxa uu isleeyahay oo uu haafka ku hayaa aaraahda odhanayso, naf ku hawaawirtay dhaqasho kulley higsi waa u dam. Ereygaasi waxaas kale aan jeclahay Allah u naxariistay Cabdulqaadir Sanka hees uu leeyahay ayay ku jirtaa. Naf ku hawaawirtay hawaawir, hadda korna waan ka hadalnay, naf ku soo hambaabiraysa, naf niyadda ku haysa dhaqasho inay wax dhaqato, ilaa waxbarasho u tegay meeshaas inuu soo dhaqdo oo wax soo noqdo ayuu u tegay. Higsi waa u dan marka inuu hiigsado, markuu soo noqdo waxa uu doonayay waa u dan. Halka iyaduna markaasi ka leedahay naf hiloogu daa'imay kulley hadimo waa usad, iyadoo dhinaceeda waxay ka leedahay naf hiloogu ilow booliyo qof aanan dee dharaaq joogsi aanan sal u fadhiyin, naf hiloogu daa'imay habeen iyo dharaar hilowba sidaa u hayo wadnihii baa saa u gariiraya. Kulley hadimo waa usad, hadimo waad garanaysaan waxyeelo martii daya meeshaasi taagan tahay, ninaan loo joogin bay jeceshahay, maxay meesha ka qabanaysaa, mee waxyeesho warma iyo hooto ayaa saa loogu soo afaysanaya. Hadimaa marka hadimo ayay mar iyo habeen iyo ayaanba hadimee la nooshahay. Marka asna halkaasuu sidaa ka leeyahay, iyadana halkaan sidaa ka leedahay. Markii dambe ayaa Xuseen wuxuu go'aansaday inuu haatuf usoo dhiibo ereyadaasi soo socdo. Waxay arana sidaa ahaataba Xuseen oo naftiisa ka hadlaya ayaa waxa uu dhambaal usoo dhiibay haatuf oo kalkaa ahaa sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare. Shimbiruhu Ilaahay baa ugu fududeeyey yacni ku ahaaneeyey qaabka ay markay hawada marayaan ay baadadkooda u fidiyaan marna u laabaan, qaabkay usoo degaan, qaabkay u duulaan, waa ihaaneen Ilaahay ku ahaaneeyey. Wuxuu usoo dhiibay sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare, waxaana uu yidhi sida tan.